Urka kahortaga gudniinka fircooniga ee gobolka Hiiraan oo kulan la qaatay culimaadinka ku nool magaalada Beledweyne waxa warbixinta noo haysaa wariye Shukri Xuseen Sabriye. Ururka ka hortaga gudniinka fircooniga gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan ay la yeesheen qaar ka mid ah culimada magaalada Beledweyne. Waxa ay kala hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen in bulshada ku nool gobolka Hiiraan laga wacyigeliyo gudniinka fircooniga. Maryan Cabdulla Xasan gudoomiyaha ururka ka hortaga gudniinka fircooniga ayaa sheegtay in kulankan ay u qabteen sidii culimada iyo ururkooda ay isaga kaashan lahaayeen in wacyigelin loo sameeyo shacabka. Kulankani wax kale maahan, waxaan ugu dalaynaa waxa waaye ama ugu dalaynahay in culimada magaalada ku nool inaan ogaano waxay ka aaminsan yihiin waxa la yiraahdo gudniinka fircooniga ama gudniinka gabdhaha ama siday soomaalida u taqaano xalaalaynta gabdhaha. Wax kale maahan, waxaan doonaynaa oo keliya maadaama dadkeenna ay leeyihiin dhaqan iyo diin, inta badan waan soo ogaanay waxa dhaqanka ay kaga aaminsanyihin ama heerka uu ka taagan yahay xagga dhaqanka. Laakiin maanta waxaan doonaynaa waxa waaye inaan ogaano bal xaggii diinta iyo xaggii culimmada waxay ka aaminsan yihiin culimmadana maadaama uu Ilaahay waxbaray. Waxaa loo baahan yahay in ummadooda ama maadaama nahay dad muslima in ay wixii maxay ceytay diinteena ay diidan tahay ay nagala hadlaan, wixii ogashahay in ay sidaasay noogu sheegaan. Marka kulanka waxaan ugu danleynaa waxa waaye inaan ogaano bal ama bulshadii aan u sheegno in hawshaani ay tahay howl xagga diinta maxay tahay kaalin kaga jirto ama waxay diinta diidan tahay oo kale. Culimadana aad baan ugu mahadcelinayaa ee sida wanaagsan ay ugu soo jawaabeen codsigeenna. Qaar ka mid a culimowdiinkii ka soo qayb gasha kulanka ayaa si isku mid a u ammaanay hawsha ururka ay wadaan, waxaana sidoo kale ay intaasi ku dareen inay ka qayb qaadan doonaan wax kasta oo looga baahan yahay. Waayo dee waxaanu Ilaahay amrin oo tacabudi ahayn oo haddana qof bani aadama dhiig lagaga daadinayo in layska daaya wanaagsan, mar haddaanu Ilaahay nagu qasbin oo tacabudi aan ahayn oo Ilaahay nagu addoonsanin ee ay tahay waa sunno waa la dayn karaa in la daaya wanaagsan oo layska badbaadiyo. Marka insha allahu tacaala horta masalada asal diinta islaamku halkaas ay ka joogtaa ama midkan innagu aynu naqaana ama bulshooyinka adduunka qaar ka mid ay ku dhaqmaan ama wixii la jeexjeexayo dabeetana laysku dhejinayo cirbada iyo dun iyo wax loo adeegsanayo qodxaba qaarkoodna la sheegay inay malmal iyo mawaad noocaas sukor iyo wax ku dhejiyaan xaaraan qadcan awliyo lamana ogola. Qofkay sameeyana Ilaahay waa kula xisaabtamaya qiyaamaha. Dhiig muslimna uu daadiyey uu weeyo xaqdaraa miskiintaa yare aan qaan gaarin ee aan weli tamyiista yeelanin ee laysuqa qabanaya laga dhawaajinayo ee la gogoynaya cadkeedii maalinka qiyaamaha dee markii la weydiinayo qoladii jaahiliga ahayd ee xabaasha ku duugi jirta iyadoo nool kuwana waa un la weydiin waidal mawuudata su'ilad waxaa un la socota tii fircooniga loo guday maalinka la weydiin doonaa kiiqa qabtay iyo tiiqa qabatay iyo tii gudayda ee jeexjeexday waa la weydiin doonaa. Horsadal culimadu waxay ka wakiil ka tahay nabiga shaqadii u wadi jiray ayay culimadu wadaa annagu wuxuu camalkii waday iyo shaqadu waday iyo mas-uuliyadii waday waxay ahayd ahrisaala iyo tabliiq dadka inuu wax gaarsiiyo diinta oo dadku wacyigeliyo oo dadka diinta u sheego oo baraarujiyo. Shaqadii nooca ahayd cidda looga tagay waayo seelaba ee haysa saacadan waa culimada. Nabigu saasa wuxuu yidhi culimaa waratatul ambiya, culimadu waxay dhexleen nabiyaasha bay dhexleen iyo ambiyadii wax kalena lagama dhexlinayo diinta inay sii wadaan shaqadaas oo mas-uuliyaddii nabigu hayay ay dunka u ridaan taas mooyaan. Marka annagoo codkii nabiga ku hadlayna haddaan culimmadii nahay waxaan leenahay suul xilliga nabigu oo la hadlay gabadhii farsamada ee haweenka sanaxay jirtay isu yidhi shumiihi walaa tuntayki uu yidhi haddana annagu haweenka jooga saacadan xilligan aan joogni jooga ee gabdhaha farsameeya ayaan la hadlayna oo leenahay ha fircoonaynina ee shumiihi walaa tuntayki habar kasta oo wax farsameysa waxaan leenahay taagsi maxaa yeele waxaan dhibaatadu leeyahay xag caafimaad iyo xag usro xag qoys intaba waa ay caddahay inna kama qorsoona inkiis indhaha istari moogiye cidda ka qorsan tahay ma wuji. Ururkan ka hortaga gudniinka oo xubnihiisa kala duwan ay halkaasi ku sugnaayeen ayaa waxay kaloo soo bandhigeen waxyaabihii ay qabteen waxaana madasha ka caddeeyeen inay la kulmaan caqabado badan. Ururkan ayaa dhowaan laga dhisay magaalada Beledweyne iyadoo ay sameeyeen dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira kuwaasoo aanan helin kaalmooyin ayaga ka dheeraada. Shukri Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyne.